juga merhabai dari. Habeen wanaagsan dhageystayaal ku soo dhawaada warka habeenimo ee raadiyo Hiraween qodobadan caawa idin kugu haynana waxa kamid ah Dawladda Federaalka Soomaaliya oo qaaday talaabo culus oo la xiriira Al-Shabaab ku sugan Koonfur Galbeed Duqo magaalada Muqdisho oo xariga ka jira dhismayaal casri ah Dawladaha Soomaaliya iyo Kenya oo shir laba geesood ah ku yeeshay magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Wasiirka xigeenka wasaaradda gaashaaniga xukuumadda federaalka Soomaaliya oo maanta Muqdisho ka daahfuray shirweynaha qaran ee maaraynta hubka. Wafdi uu hoggaaminayo wasiirka maaliyadda iyo gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe oo lagu soo dhaweeyay degmada Ceelbaraf ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Dibaddana waxaad ku maqli doontaan warkeena caawa. Taangiyada Yuhuudda oo lagu arkay magaalo ku dhow xuduudka Masar. Soo gudbinta warkan waxay idii suurageliyay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida ku hadal iyo internetba. waa tahay dhageystayaal qodobadii ugu door karoonaa ee warkeena habeenimo ayaad soo dhageysateen bal markan u diyaar garooba ayagoo intaasi ka faahfaahsan warka waxaa caawa halkan idin kala socodsiin doona anigu Cabdiqani Cusub leh waa habeenimo ay talaado sii baxayso arbacana ay soo galeyso taariikhdan ay ku asteysan tahay 7 bisha sanadka 2024 dawladda federaalka ayaa qaaday talaabo culus oo la xiriira Al-Shabaabka ku sugan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed sida ay faafaynta warkan ku haysay wariyaha Sahra Gabre Dawladda Federaalka ee Soomaaliya ayaa maanta qaaday talaabo la xiriirta sidii Al-Shabaab loogu xurayn lahaa deegaanada ay kaga sugan yihiin maamulka Koonfur Galbeed Wafdi saraakiil oo hoggaaminaya taliyaha ciidamada dhulka xoogga dalka Soomaaliya General Dayax Cabdi Cabdulle ayaa maanta dawladdu waxay u dirtay magaalada Baydhabo halkaasii oo si weyn loogu soo dhaweeyay Suudweynta ayaa waxaa ka qayb qaatay taliyaha qaybta 6aad General Hassan Isaaq Umar Hassan Baydhabo ee saraakiisha hoggaaminaysa howlgallada ka socda halkaasi waxaana ugu horeyntii uu salaan sharaf ka qaatay ciidamada xoogga dalka qaybtooda ku sugan magaalada Baydhabo ujeedka taliyaha ciidamada dhulka General Dayax Cabdi Cabdulle oo ku gaaray taliska qaybta 6aad ayaa ah sidii loo sii xoojin lahaa howlgalka ka dhanka ah Al-Shabaab ee ka socda deegaanada Koonfur Galbeed isagoona saraakiisha taliska faray in loo dhimriyo shacabka ku nool deegaanada lagu xureeyay Al-Shabaab taliyada ayaa la filayaa inuu kormeer xiriyaha ciidamada sidoo kale uu tago furumaha hore ee dagaalka si uu dhiirigeliyo ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka ee la dagaalamaya Al-Shabaab qorshaha ugu weynay dawladda dhexe ayaa ah sidii loo bilaabi lahaa gulufka dagaalka ku wajahan Al-Shabaab ee gobolada Shabeellada oo Sabaay iyo Bakool oo wajigi koowaad laga gaabiyay Al-Shabaab ayaa 3 gobol ku xoogan waxayna ka haystaan degmooyin waaweyn ee ku leeyihiin saldhigyo xarumo muhiim ah si kastaba wajigi koowaad ee dagaalka laga bilaabay Hir Shabeelle Galmudug ayaa waxa ay dawladu sheegtay in ay ka soo hoysiyeen guulo waaweyn ayagoo sheegeen in Al-Shabaab lagu xureeyay dhulul badan ay halkaasi ka haysteen waa ay mahadsan tahay wariyaha Sahra Gabro oo faahfaahinta warkaas inala socodsiinaysay duqo magaalada Muqdisho ayaa xarig ka jiray dhismayaal cusub oo bal markaasi laga hirgeliyay gudaha magaalada Muqdisho sida ay ku warramaysay Shukri Bareere Maxamuud gudoomiyaha gobolka banaadir ah ee duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jabcaale Madale ayaa xariga ka jiray dhismayaal casri ah oo bangiga Premier Bank ka hirgeliyay degmada Wadajir ee magaalada Muqdisho duqa Muqdisho ayaa ku amaanay Premier Bank doorka uu ka qaatay dib u casriyeynta caasimadda iyo in uu ku dhiirado maalgashiga dalka taasi oo ah mid dunida tusaysa horumarka iyo isbeddelka amniga ee ka jira caasimadda dalka ee Muqdisho
مناسبت دایا وحی گوبجو که حل دبانا کترسن برلمان کفدرال کسومالیا مذاح درکت جناسی کسومالیا مذاح دبنگیگا یو قدومیه هدیم دو جریم مرت شرف کلی وحنا قهرن گفت که هلی قدومیه گوبل کبنادر مادام مشروع جیه آنگونه شرعی دادن اونا بستن حق سر دان هدی الهی راه تامید دلابات و هدن مدینه و دنچر دو میشم کسافر باری مرکه گفتم کل دشی میشم کسافر بار لباس مشروع کفری مرکه نه آنگل در دارن مدافع مرکه مگر اون موضوع شدن تو اسب دشی آنو مرکه استاد عید کستو و کسوف کردی نیست مگر لذا و حواه و گرد تاگنه محيي علي المهم دوا وحول الداي مرة شيء كيسني وروح عن شيء وما قام في ماشى وأنا واحد السنين لون السطية أنا يقول لك مالك صدق لو ما قام عن شيء كذا مركا لين هذا يوسع عفك ياجر أبو فصور مال اللي ده أي مركا لا شيء كينا دتك وحيد يجري مركا لا شيء كذا أنا كبوس كي جبنت بردية شواي بوس كي جبنت بردية شواي لا ترى ترى من في وايريا مركا سو حيد يجري دتك مو أجمية إلا عرش إني ليهين، مرك هذا إلا عرش يا لوكا، لما مساج نسوي من هذا كورا وحاليني، بعدين سجوا وجروني سراويح من البيت دكان إمارة، إذا سراويح من الدكان مساج بساقري، وحوس لا إيش هلا دك شو ها صلاة دي وفخرت، إلا سراويح هذا دك شو هاي، قبل استاق فل استاق فل استوى ويا، فلوس الحق استقبل والله أنا باش، مرك صلاة دي لما طوف الناس مصابة، وحلقي كعانك. نمو حوي من ذاك الشيء كينا يتبدل كاس عارته كل عضي سكر ما غاب كوجا أنت أسان كوجا سليدنا أنت أسان كوجا بور ما غاب كوجا أنت أسان كوجا مركز سكر ور ما يسين هي عشان ما غاب كوجا دين مركز سكر أفرحه كوجا اللي بعثنا تواصل سعد برا راح كل عضو أشي هذا ما قال لي هذا كوجا دين بنيا كان قام سعد برا راح كل عضو غير كي عادي ما قال لي واحد سنت مركا والحمد لله ما يرد مركا كور كفي لسنة أدب يقرح بدنتا مركا خصوص أداد دكتنا وعاد لا هذا ماشى معاكم كاسوح وهادوق مقدسه أو بالمركا سي حركة جرد اسمه العصر هو اللي جهر قليه مجال هذا مقدسه دولتها الصومالية هي كينيا يا شر لبقي صوت هكوي يا شم مجال هذا نيروبي عاصمة دلك كينيا دولي حسين توكل يا ففين توركان إن لا سعسين يو رئيس الوزراء حكومة الفدرال الصومالي يا حمزة عبدي برو قطبت كجيدنا يشير لبجيسود أوضح يا دولتها الصومالية يا كينيا يا حوج وح وكساري حرير كتاريخي جاي ورالتن ماذا مت كأه كده حيل لبذا دل إسكاش كقبل كي يكون دن حسيلوني دي يهور مركا يا سيد الصومالي يا جوج أنت هيني كالف في فرعون كقادة تو إسكو حرنا أنت بريج أفريكا كلن كانوا يكقب قلنا حمنا كسعودي لبذا دولة دودي كلوه جامينيين رئيس الوزراء حكومة الفدرال الصومالي يا حمزة عبدي بري مدحوين كحجين كدلك كينيا أي أهم الدبس عدي هشي سيد الشري أي ود الجارين لبذا الدل كدا عي مجال دا عاصمة دا نيروبي رئيس الوزراء وحوات كي يسد ود هذا الله دل بجيسود كا أي جي سي سي أي أي هين سلق ونعكسن عمر كاسي لوسي حجين كرا حرير كل لبذا الدل إسقور رجع ونعكسن كموجي هر مرك ود هذا الله دل يسد أكرتو هشي سيد الجاري يلا بذا لنا وحو سيدو كلاتو رئيس الوزراء حكومة الفدرال الصومالية وكهاللي سامين تطبان اي سيدو كلاتو يسبدل كعمل لذا واللبادة دل بسامي يساقو حسي مركاسي مهيم بدي يسكاشي كعمل لذا يسيدو كلاتو يالين تديغان كي أولاد هاي اللبادة دل انتاسي كدب رئيس الوزراء حكومة الفدرال الصومالية حمسة عبدي بره يوم دعوين نحكو حيجين كدل كينيا يا يشي كولان غارا ومركاسي لغو حيجينيا حرير كي يسكاشي كولد حيجي اللبادة دل يسلم مركانا لغو بغادين ايو هشيز كي وده غارين لبادة دولدود وكينيا يا صوماليا وسيركو حيجين كو سارد غاشان نغا حكومة جمهورية الفدرال الصومالية ايام مانت مقدشة كده فري شروينها قران اي مارين تهوبكا هناك وزارة قاشان نقا حكومة الفدرال الصومالية عبد الفتاح قاسم نيا مانت مقالة مقدشة وحاو كفري شروينه كسابسن مارين تهوبكا رساستي والحاق رحا كا او سعودونا مدلابا مالين اه شركان وحاكا قيب قليا مسؤولين كسعود الدولة الفدرال دولة قبلة دي دي يحبنا كسعود باش عالم وانا شركي قوي نايا اللي قبتتني انتي اي صومالية اللي قادع ونقبتي تهوبكا هرانتي بيجان ديزمبر سنة كلاوة كون سدحي لباتنكا ساكي ساد لسعوتان هلكان وحان aan ku furnay oo ku daafurnay ee kulan ku saabsan ee qonaqbateentii hubka ee isla markaasina
looga hadlayay arrimaha ku saabsan wuxuu ahaa cunaqabateyntii mar haddii la qaaday bal waxa kale xiga in badan waxaa la socotaan dowladda inay aad iyo aad ugu bixisay juhdi fara badan si loo gaaro meesha maanta aynu taagannahay oo ah in hubkii cunaqabateynta saarnaa muddada 30 sano ka badan Soomaaliya in laga qaado dadaaladaasi marka mararka qaarkiisa waxaa ka dhalanayo caqabado ama dhibaatooyin kale ayaa ka dhalan kara haddii la isdhigto sidaa darteeda kulankan wuxuu daarnaa in bal laga wada shaqeeyo after lifting this arm embargo kadib waxaa la sameyn lahaa waxaa la socotaan Soomaaliya fatrad waxay soo martay oo burbur ah oo dowlad aanay shaqeynaynin iyo fatrada kale dowlado markaasi ku meel gaaray ay ku jireen marka hadda waxaan u baahanahay waxa weeyaan dhanka aqoonta bal dadka in laga dhiso in la ballaariyo sidoo kale xarumaha lagula soconayo hubka ilaa iyo dowlad goboleedyada la gaarsiiyo sidoo kale qaab digital ah oo lagu maareyn karo hubkaasi in waxa weeyaan la sameeyo in isla xisaabtan adag la sameeyo sidoo kale in dowladda markaasi oo la soo wareegto muxuu ahaa kormeerka iyo la socodka dhaqdhaqaaqa hubka inuu yahay hub diiwaan gashan dowladda ay waxa waaye ka warqabto meeshuu ka yimid iyo meeshuu ka socdo hubkaas waxay isugu jiraan qaar mararka qaarkiisa dibadda dowladda ay ka keensato iyo qaar kaloo inta dagaalka lagu jiro kooxadan argagixisada ah waxa weeyaan laga soo qabto iyo qaar kaloo mararka qaarkiisa faraha ciidanka ka baxa intaba waxa weeye isugu jiraan marka in aqoontii la helo tababar la helo cyberkii iyo in la horumarsiiyo qaabkii digitalka ah lagu maareyn lahaa intaasi ayuu waxa weeye ku saabsanaa sidaa la socotaanna waxaa halkan wada joogay wasaaraddii gaashaandhiga iyo taliskeedii wasaaraddii amniga iyo talisyadeedii iyo sidoo kale waxaa joogay hay-adaha amniga ee dowlad goboleedyada xafiiska amniga qaranka oo isagana kaalin muhiim ah ku lahaa shirkan waxaa kaloo joogay qolooyinka markaasi UN-ka iyo muxuu ahaa u xilsaaran arrimaha kaasi wuxuu ahay wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaashaaniga xukuumadda federaalka oo maanta muqdisho ka daah furay shirweynaha qaran ee bal markaasi maaraynta hubka wafdi uu hogaaminayo wasiirka maaliyadda iyo guddoomiyaha gobolka shabeellaha dhexe ayaa lagu soo dhoweeyey degmada ceelbaraf ee gobolka shabeellaha dhexe waxaa mar kale faahfaahinta warkan noo haysa wariyaheena saare gabre wafdi uu hogaaminayo wasiirka maaliyadda maamulka hirshabeelle cabdixakiin ciise cadow uu wehlinayo guddoomiyaha gobolka shabeellada dhexe maxamuud maxamed nuur masdile ayaa waxaa maanta lagu soo dhoweeyey degmada ceelbaraf ee gobolka shabeellada dhexe iyadoo halkaasina ay ku soo dhoweeyeen bulshada qeybaha kala duwan iyo guddoomiyaha degmada ceelbaraf aada u mahadsantihiin waana idinkaga mahadcelinaynaa sida mugga iyo miisaan kale ee aada u soo dhoweyseen madaxda gobolka waana ku mahadsantihiin waana idinka filaynay dhanka kale waxaa isna goobta ka hadlay wasiirka maaliyadda maamulka hirshabeelle cabdixakiin ciise cadow idinka maaragtay hoostiina kusoo qaxay oo aad ogtiino idinka aad xoolihiina aad u abuuraysiin oo maaragtay beerihiina u gelayseen oo maaragtay na way idinkaga mahadcelinaa dadkaasaan walax yaroon ugu talagalnaan wadnaa idinkana kulley uun filfilaq way idin soo gaaraa laakiin sida maaragtay wixii badnay waa noo soo socda marka wax naga hallaaba ma jiraan wax reediinaan taaganna garabkiinaan taaganna mar walbo hadda inshaa allahu tacaala waxaan rabaa inaan idin soo gaarsiiyo salaantii madaxweynaha madaxweyne cali cabdullaahi guudlaawe oo salaan aniga iyo guddoomiyaha noo soo dhiibay inaan idin soo gaarsiino shacabka degmada ceelbaraf salaantaas waxaa la jira sida guddoomiyaha uu sheegay mahad celin runtii shacabka degmada ceelbaraf sanadkan waxay sameeyeen dadaal aada u dheer dadaal aada u xoog badan dadaal aada u qiimo badan dadkii idinku soo qaxay oo walaalihiina ahaa oo soo barakacay sidaa u soo dhoweyseen u gacan siiseen guryihiina u dejiseen madaxweynaha iyo dhammaan dowladda hirshabeelle waa idinkaga mahad celinayaan waana ogyihiin waxa aada samayseen ilaahay subxaanah wa tacaala ajir ha idinka siiyo beddel kheyr qabana allah idinka siiyo wixii aada baxsateen laba muhiimadoo waaweynaan u nimiday muhiimadda koowaad ama muhiimadda hore waxaa waaye sida guddoomiyuhu sheegay
waxaad dhageystayaal hiiraan weyn ayaad nagala socotaan qodobadii gudaha ee barnaamijka balmarkaasi warka habeenimo ayaad soo dhageysateen balmarkana dibadda. Hogaamiyaasha Israa'iil ayaa balmarkaasi ansixiyey howlgal militari oo lagu qaadayo magaalada Rafah ee marinka Gaza, waxaana ciidamada Israa'iil hadda ay duqeynayaan bartilmaameedyo aagaas ah sida ay saraakiisha sheegeen. Talaabadan ayaana timid saacado kadib markii ay Xamaas ay ku dhawaaqday inay aqbasho hindise xabad joojin ah oo ay diyaariyeen Masar iyo Qatar, taasoona soo afjari karta dagaalka 7 bilood ah ee ka socda Gaza. Sargaal ka tirsan ciidamada ammaanka ee Falastiin iyo sargaal Masar ka tirsan ayaana sheegay in taangiyada Israa'iil ay gudaha u galeen magaalada Rafah ee koonfurta Gaza, iyagoona gaaray meel 200 oo mitir u jirta marinka ay balmarkaasi ka soo galeen dalka ay dariska yihiin ee Masar. Sargaalka Masar u hadlay ayaana sheegay in howlgalka uu balmarkaasi u muuqdo mid xadidan. Isaga iyo TV-ga Xamaas ee Al-Aqsa ayaana sheegay in mas-uuliyiinta Israa'iil ay ku wargeliyeen masaarida in ciidamada ay baxayaan marka ay dhameeyaan howlgalka. Militariga Israa'iil waa ay diideen inay ka hadlaan maalinta Axadda. Dagaalyahanada Xamaas ee ka agdhow isgoyska Rafah ayaa madaafiic ku garaacay koonfurta Israa'iil, halkaas oo ay ku dileen 4 askari oo ka tirsan Israa'iil. waa tahay dhegeystayaal warkii habeenimo aad ka dhageysanayseen warbaahinta hiiraan weyn waa naga intaa. Cidda uu seegay waxay dib ugu dhageysan karaan baraha kale aynu ku leenahay internetka. Warka waxaa idinla socodsiinaya anigoo Cabdiqani Cusable ah Maxamed Bariyeer ayaa farsameynaya. Tan iyo mar kale intaan ku kulmi doono warkan war la mid ah waxaan idinkaga tagaynaa sidaa iyo nabadgelyo. wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhageyso idaacadda Hiiraan Weyn. haddii ay ku dhaafaan waxa aad dib kaga daalaca kartaa iyaga oo maqal iyo qoraal ah websaytka iyaga oo ah www.hiiraanweyn.com ama hiiraanweyn.net. radio Hiiraan Weyn waa idaacadda idaacadaha iyo isha wararka. dadka ku nool daafaha dunida waxaa wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraan Weyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhageysan karayaan barta internetka ee hiiraanweyn.net ama hiiraanweyn.com. guud ahaan arladeena halkii aad ka istaagtay isbitaal wada aragtaa ee hayeeshay aqoon iyo adeeg caafimaadba intaa la isku dhaafay Al-Rahma General Hospital. intii aad u aragto adeegii heshayba aqbasho ammaantay see weeye agabkii u dambeeyey dhaqaatiir aamin oo aqoontoodu sareysa isbitaalka Al-Rahma ummada ay ku macruuf ah saasaa la kofaday ish cala tayadiisa qalabkiisu ammaanan bukaankii arkaan aqbalayn meel kaleeto. isbitaalka Al-Rahma waa isbitaalka ugu kalsoonida badan gobolka Hiiraan kuna guuleystay daaweynta iyo qaliimo kuwaasi oo loo fidiyey tiro badan oo bulshada ka mid ah. waxaana ka hawlgala dhaqaatiir wada takhasusi ah oo kamid yahay Dr. Xasan Cumar Siyaad oo ah khabiir caafimaad una adeegaya bulshada muddo ka badan 10 sanadood. isbitaalka waxaad ka helaysaa adeega caafimaad oo dhammaystiran kuwaasi uu u aadi lahayd dalka gudihiisa sida Muqdisho ama dibaddiisa sida India. isbitaalku waxa uu leeyahay qaybta bukaan jiifka, qaybta bukaan socodka iyo weliba umulsaafar 24 saaca. waxaad isbitaalka ka helaysaa qaybta daweynta qalliimada, cudurrada sanka, dhagaha iyo cunaha sida kumanka.